asaga aan dilo marka waxaad qiyaasi kartaa marka khatarta ay leedahay in social media la soo dhigo oo ay soo dhigto group ay hogaaminayso BBC-da waxay sameeyeen waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC-da Soomaaliga u shaqeysa wariyaalka qaybta BBC-da Soomaaliga u shaqeysana waxay heshiis la sii galeen wariyaal kaleeto oo Soomaaliya oo ku faafsan caalamka dhinaciisa dada lacag la siiyay waxaan lacagta loo siiyay in aniga magaca la iga dilo hadaan ba aniga la dilin ba inaan magaca la iga dilo waxay sameeyeen marka waxa lacagta fangareynaya hay'adda la yiraahdo saxaafadda caalamka ama ay isku tagaan journalism ku isku tagaan waxa lacagta fanka sii bixinaya hay'ad Talyaani soo Talyaaniga lacagtii bixiyay warar kale waxay leeyihiin xataa wad Mareykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano 4 sano ka badan marka waxa la yiri arinta iyada ah ragaasa wata okay banaanka la soo dhiga maanta waxa la yiri ninkii Sufyaan ahaa ninkii aqoon-yahankii ninkii professor ka ahaa ninkii afar xaaslaha 9 qof uu ka takhalusay 1999 dadka aniga yaqaana aan rajili baana jacadadan ku dhashay laakiin jilib aan ku soo koray jilib 1999 ka soo tagay dagaalku markii Soomaali uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho nin tababar ciidan lama ahayn nin baalkii hub qaadama ay waligiis jabhad kama soo shaqeynin ciidan ma wadanin nin yaraana oo problem markaas qaan gaaray 16 years 17 years jira intaas jira maanta marka waxa la taagan yahay ninkii 17 sano jiray 1999kii 9 qof uu soo dilay asaa dilay hada waa nimanka la sheegayana nimanna de ma aqaan waxay yihiin laakiin waa fahmi kartaa macnaha meesha ku jira marka waxa fangareynaya BBC-da oo lacag ka helaysa hay'ado Talyaani intaan hubo Talyaani ujeedadu marka waxay tahay waxa la yiri maamaha baa jirta English oo la yiraahdo if you cannot kill the message kill the messenger hadaadan dhambaalka dili karin dhambaal wadaha dil maadaama la dili waayay oo ay doodka keeni waayeen maadaama ay difaaci waayeen maadaama wax dooda laga keeni waayay in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaan maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uusan sameeynin cawaale maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uu yahay calan 1989 Soomaaliya yaalay intaas markay difaaci waayeen oo ay caddaha maanta banaanka soo dhigna astaanta qaranka ee Soomaaliya calaamad Kristiyaaniga ku jirto tanna ay tahay calaamad shaydaan dadkiina ay qaateen go'aanka la qaatay wuxuu yahay marka Sufyaan la burburiyo marka la iskal Sufyaan aan dilno Sufyaan marka aan ka takhalusino xageen ka marnaa well Muqdisho ma joogo oo qorin loo soo dhiimaayo hadhow inta igu dilaan dhiimaayo al-shabaab aad dilay because usually say u dhacdo saas waa Muqdisho marka joogtid iyo Soomaaliya hay'adaha qof soo siinaysa hay'adahaas qalaada lacag bixinaayo qofkaas la soo cunaa lagu la soo cunaa hadhow marka dhimatana waxa leeyahay waa al-shabaab aad dishankaas we all know that taariikhda soo wadagna kulligeen hadan Soomaalina marka wadan waxaan joogaa xoogaa arintaas aysan suurtagal ka ahayn waxa la yiri marka maadaama ay saas tahay asaga sumcadiisa hal dilo dadkaas macnaha dad dhintay hadda ma aqaano runtii xaqiiqdu waxay tahay hal la soo qaato waxa la yiri ayagana dusha loo saaro okay marka intaas la yiri marka dusha loo saaro leeyahay ujeedada laga rabo waxay tahay oo ugu muhiimsan in aniga dhibaato la geysto shakhsiyan nafteyda la damage garay macnaha la dilo la dhaawaco wax lagu sameeyo haddii intaas la waayo oo intaas ay suurtagali weyso in markaas kadib sumcadeeda la dhaawaco oo shacabka Soomaaliyeed ee fahmay waaqiciga jira ay cabsadaan ilaa markastoo qof islaami uu soo baxo wadankiisa inuu difaacdo oo soo baxo diintiisa inuu difaacdo waxa lagu soo diraa dadkii kaleeto dadkii la cabsi galiya marka cabsigeliskii way marka in la cabsi galiyo la yiraahdo aamus shacabka la igu diro dadkaas dabcan ka dhintay lagu soo jeediyo la yiraahdo ninkan waa nin noocaasa fangor buu qabaa wadadu soo dilay waxa soo dhan ilaa caydi kala dhawaa laga soo gudbay maalin waxay al-shabaab aan ahay oo niman argagixisa dhexda la igu soo sawiray oo hub wata maalina waxay ahayd in la yiraahdo waa gaalo ninkan taay waxba wata intii boog soo guuliso way
maanta marka waxay taagan tahay in BBC da la soo siiyo contract wariyaal BBC da ka socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo sumcadda looga dilo iyo sharafta iyo karaamada looga dilo in uu dilay 9 qofood 1991 Soomaaliya iskaga soo cararay qurbaha aaday waxa kale soo socda qaar kalena tan laftirkeeda iska dhaafay qaar kalena waa soo socdaan arrimo la midna waa imaanaya waxaan ka codsanayaa shakhsi kasta oo islaam oo Soomaaliya oo dhageysanaya si page faafi arrintan page-ka kala sii gali si dadku u daawado oo ay u gaarto dadka waayo waxaan difaacanayno waa diinta islaamka waxaan difaacanayno waa wadankeeni qofkii u istaaga diinta islaamka oo yiraahdo dastuurkan ma rabee midka islaamka aan rabaa waxa weey waa la soo weeraray weerarkuna maanta Sufyaan ku socda haddaan marka maanta garab idinka waayo ogow mid kastoo diinta u istaaga halkaas la dhiganaya gaala soo weeraraysa hay'adaha soo weeraraya hay'adahaasna waa ku tagaan maalinba mid la baxaya ilaa wadankiina marka ugu dambaysa wixii raba laga sameesto so waxaad samaysaan intiina ku jirta hadda please share this video dadka kale share kare aan wada marka waxaan rabaa inaan idin sheego qiso kaleeto oo aniga shakhsiyan ugu saabsan taariikhda ku saabsan aniga saad ogtihiin baa horaan ku sheegay jaamacado badan oo Mareykan ku jiraan soo dhigtay kuwa banaankan waa soo dhigtay Mareykanku waxay ku bixiyaan lacag sanadkii $230,000 waxbarashada lagu bixinaa waxay ugu tala galeen in ay iga dhigtaan their man ninkii macnaha ayaga shaqadooda u qabanay markaan joogo Spain Madrid waxa ay yimid niman u shaqeeya dawladda Mareykanka oo ka tirsan dawladda u shaqeysa piano waxaan rabnaa in anaga nala shaqeyso oo u sheegay waxaan ku nimayahow ma xumayna nala shaqeeyo laakiin shaqadaan idin qabanayo saahi waxa weeyaan in aad qabato shaqo ama aad u shaqeyso arrin aad runtii samayso in aad la dagaalanto argagixisada ani waxaan ku nimayahow dhageysta argagixiso la dagaalan iyo macnaha ma rabo qaar ayaa jira aan rabin meeshaan inaan ka iraado oo xaqiiqa waxaan ma rabo argagixisada dagaal waxa isku ma jiraani shaqo kale ii dirsada waxa la yiraahdaa adiga duqal ma taali 230,000 sanad kasta kugu baxdo waxbarashada hadda oo Madrid joogtana 230,000 waxaan sii saarna 100,000 oo kale deganaanshaha iyo guriga aan ku jijino meeshaan ku jijinaa ma waxaan u maleysaa leeyahay waxbarashadaas ilmaheena xataa ma helaan ninkii ila fadhi wuxuu yiri aniga wiilkayga xataa ma helin waxbarashada yeesh how do you think in just tell you go ina iska baxaysido faraha ka qaadano shaqada ay qabsanaysa mise waxaan ku barnaa rabtaa wadankaaga inuu laabto anagu noo soo weerartay arrinta si kasta ahaatee waa diid waxa u dambeeyay in la xiro dambiye la ii sameeyo xabsi laygu tuuro xabsiga la geliyay waxa la jiray incommunicado shakhsi binaadana oo is arkaysaani ma jiro adiga iyo ilaaha bas mudan halkaas ku jiray jirdila laygu sameeyay waa la soo garaacay farayga qaara jaban qaarkii waxa laga yaabaa markaan saas iraado aragtaan fartaan iyo farahan iyo feeraha iyo waxaasna waa jaban yihiin gudaha xabsiga dilka dhexdiisa la igu geystay oo ahayd inaan laygu qasbo in aan u shaqeeyo ayaga anna wadi 17 qof aan ku galnay meeshaas maanta laba ka nool aniga iyo nin Yemaniya ka nool soo macnaha taas aad ka fahmaysaa wuxuu yahay ma ay shakhsi lagu cabsiinayo dhimasho because dhimasho waa soo arkay midabadeeda waana dhiman laakiin midabkeedan soo arkay ma ay qof lagu cabsiinayo markii dambana waxaan heshiis ku gaarnay ilaahay ii sahla taas hay'ad la yiraahdo care oo Mareykan ka jirto oo dooda xuquuqda islaamka ayaa ii dooday biidnillah hay'adii markii banaanka waxa lagu heshiiyay in ninkan Soomaaliya lagu celiyo 10 sano aan waxba qorin waxna akhrin siyaasadna aan ka hadlin 10 sano inaan waxna qorin waxna akhrin siyaasadna aan ka hadlin 10 ka sano waxay ugu dhamaaleed 2022 waxay kale go'aansadeen marka Soomaaliya la keeno maadaama ay ka fududahay in Mareykan lagu dilo in Soomaaliya lagu dilo in Soomaaliya lagu dilo ay u fududahay ayaga in Soomaaliya lagu dilo maalinta la keenay Soomaaliya Muqdisho anigoo qoorta silsilada igu jiraan gacmaha dhan kulligay wada bir ah waxa taagnaa ragaala oo Mareykan oo cadaan ah taagnaa meesha waxa la taagnaa niman askar oo Soomaaliya iyo gaafo nin la yiraahdo oo immigration ka haystay arrintaasi waxa sidoo kale familkayga ayaa wuxuu sheegay inaan soo socdo la rabana in la dilo because qadada waa ogeyn lawyer-kayga ay sheegay waxa meesha soo galay airport-ka dhexdiisa Allah u naxariistay Nabadon Axmed Diiriye oo ahaa adeerkay iyo ehelkayga walaalkay ehelkayga kaleeto waa la isku qabsaday ninka anaga wadana iyo anaga wadanayna in la jijiiday noqotay ugu dambeyntii familkaygii waxay awood u yeesheen inay idamiintaan oo ay wadaan ayaan bari ku noqday alxamdulillah ilaa maantana aan ku joogan ku noolahay micnaha taas
marka kale aan ku sii daray wuxuu yahay haddii allah subxaanahu watacaala uu ii qoray inaan dhinto waa dhima laha haddana marka allah ii qoray dhimanaya laakiin muhimka wuxuu yahay si kastoo la ii cabsiiyo si kastoo hay-ada lacag u bixiyaan si kastoo gaal iskugu tagto hadafka aniga aan leeyahay oo ah in soomaaliya ay noqoto dowlad islaam ah aanan qori qaadan hal qori aanan qaadan hal qof aanan dhaawicin waa ku guulaysan haddii aan yidhahdo haddaan noolahay haddaan dhintana dad kaleeto islaam oo fara badana jiro soo baxaya taas walal kama qabo waxaan marka rabaa inaan idiin sheego aniga contractigiyan maraykanka la gol ahayd inaan 10 sano inaan hadlin waajibi waxaan u jabiyay because of wadankayga dhibaatada haysata waa dooro karay naftayda iyo ilmahayga iyo reerahayga quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan qabo waa dooro karay laakiin waxaan ka doortay marka arka dhibaatada wadankayga uu ku sugan yahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo gumaysiga nasaare si loo qolo wixiina aan aqaano mas'uuliyadda isaaran mas'uuliyadda isaaran waxay tahay in aan u istaago shacabka Soomaaliyeed iyo wadankayga iyo diinteeda oo jeclahay oo aan diidoon xabsi ugu jiray almost 4 sano maraykanka incommunicado oo laygu dilay oo laygu jir dilay maantay anoo banaanka jooga inaan ka aamuso waa minka xalawtiga mana sameeynayo waxaan leeyahay marka nimanka BBC do contractiga soo wariyaalka oo ninkan hal cambaare leeyahay wariyaal waa because wariyaalka waxa kale loo leeyahay macnaha in layga maro dhinacii warbaahintii oo haddii warbaahintii loo sheego leeyahay ninkan dad uu soo dilay wariyaal waliba soo dilay dad kale soo dilay hadii leeyahay waxa laga yaabaa in la yiraahdo waaw Soomaaliya 1919 waa la soo dilayay dhib ma laha waa dadka dhanaa Soomaali dhanaa dagaalamaysa in la yiraahdo laakiin hadii la wariyo dilay macnaha nimankii dadkii kale wari waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliya la wadaago waxaan idinku codsanaa dhammaantiin inta ku jirtahay qof walba si share gareeyo si message-kan uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliya because arrintaani waa arrin diini ah waa arrin loo baahan yahay in loo istaago haddii maanta anigu aan dhibaato isoo gaarto ama because of arrintan laygu dilo ama dhibaato kale igu timaado de waxay noqonaysaa haddii la yiraahdo qof walba maalintiisa meeshiisa in loogu yimaado lagu helo haddaan laakiin isgarabsano haddaan isgarab istaagno haddii arrintan laga hadlo oo dadka islaamka ay ka hadlaan haddii waxay noqonaysaa markaas inaan xoog leenahay wadankana difaacno waxaan u reetal ku noqdaan u dagaalamaynaana waa difaac diinteena iyo wadankeena waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado anigu waxaan ahay islamist qof u taagan ama aaminsan in diinta islaamka wax lagu dhaqo philosophy-gayga caqiidadayda dagaalkayga kaas waay si kastoo lay cabsiyana dib uga digi maayo anoo xabsi maraykan lagu dilaayo hameen kasta anoo hameen kasta lay garaacayo anigoo quraanyo laygu fadhiyay anoo duud cidiyaha laga galiyo mas'uul aan jiifanayay macnaha dhowr iyo 10 maalmood mas'uul aan jiifanayo bahalka intuu galay ilaa iyo lugaha jilbaha uu yimid waligay dib uga ma degin hadda maanta cabsi dib uga degayo marka nimanka programkan wado dhahay ninka hal cabsiyo wada waa inaan dhinto baan uga haraa arrintaas wax kale oo iga reebi karay ma jiraan iyo Allah subhanahu wa ta'ala qadartiisa oo kale ugu dhacdo waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed la wadaago waa idin jeclahay barnaamijka tala ku nool haddii maanta aan waan tago line-ka tala ku nool qofka ku soo jira oo diyaar inuu position-ka soo galo marka hatta waxa fiican inay iyagu laftirkooda ma fakarino isma dhihin war ninkaan ma kaligiisa ama sidada la socdo waxaan rabaa marka inaan kaga tago arrintaas iyada ahi dhambaalka aniga aan wado ee Soomaaliyeed ee ah in la difaacdo diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena waxa weeye waa arrin muqaddasa waana arrin aan marka kaarin idinkana saas aan ka rabaa Sufyaan Sheekh Axmed weeye waa idin salaamaya assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh nabad baan isku ognahay arrintaasna ha laga hadlo ha la difaaco dadka dacaayada suuqa wado Sufyaan saan weeye oo Mareykanka laga soo tarxiilo oo war Mareykan waxaan u naqaan male annaga la faheena aan wala soo cararnay in la ku dilo 17 qof aan xabsi ugu galnay anagoo laba ka noqday yaryarmeen iyo aniga marka wax weyn aduu ku leeyahay ani wax weyn meelaha waxa wax weyn la diinta islaamka iyo dalkay marka sidaasay inoo ahaanaysaa saasan isku ognahay annagu ma gambanayno qadartu maalinta inoo timaadana hadda wassalaamu calaykum wax weeyaan tii fiicnada aan u soconaa ilaahna waxaan ka rajaynaynaa ilaahna aan ka baryayaa arrintaana inay noqoto cibaado ilaahay inuu asiib siiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh